iska ilow waxyaabaha ila fadhiga, iska ilow dadkan aad inta la baxayd waqtigaada aad ku dhuminaysid, iska ilow. Be yourself brother. Anaa runta kuu sheegay. Dadku ma jecla dadka dantooda raacda, ma jecla dadka fahansan ama yaqaana dantooda ma jecla. Waxay jecel yihiin dadka ay waqtigooda, tamartooda, dhaqaalahooda, xoogooda ay ka faa'iidaysan karaan. Orod, kubad ciyaar, jiimka tag, dabaalo, buuraha kor, meel uun adigu naftaada ku mashquuli, jimicsi samay. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaan ku rajaynayaa inay maalin qurux badan kuu tahay. Dabcan ballantii waad ka soo bixi weyseen. Anigu ballantii waan ka soo baxay inaan muuqaalo idinla wadaago. Toddobaadkii 3 muuqaal, 4 muuqaal inaan soo baahiyo ballantii waan ka soo baxay. Muuqaalka ugu dambeeyay aan soo dhigno viewskiisa aad ayuu u yaraa, like-tiisa aad ayay u yareed. Marka ballanta aan wada galno, ballantana u oofiya si aniga ballanta sidaan u oofiyay aad u oofisaan. Marka muuqaalka like-ta iyo share-ta nagu caawi. Viewska maanta waxa ka qiimo badan waa in like-ta ay u badato. Muuqaalada YouTube-kana like-ta hadee fara badato dad fara badan ayuu gaaraa. Intaas waa iska yaraa kaftan iyo canaan yar oo aan is canaananayno. Muuqaalka waxaan rabaa marka inaan kula wadaago ugu yaraan 4 qodob oo aad muhiim u ah. Waan is dhihi karo qodobadan haddii aad samaysid waad ii mahad celi doontaa. Inta noloshaada ka dhiman waad ii mahad celi doontaa. Sababtaan u dhahayo waa tijaabo aan anigu sameeyey 5 sano ugu dambeysay aan ku jiray tijaabadan. Waana kula wadaagi doono faa'iidada ay u leedahay naftaada, ay u leedahay qodobadan aan kula wadaagi doono. Waa qodobo kaa caawinaya inaad mentally aad noqotid qof caafimaad qaba, physically aad noqotid qof caafimaad qaba, emotionally aad noqotid qof markaasi is-controli kara ama dareen ahaan is-xakamayn kara haddii qodobadan aad maaragtay ila fahantid. Halkan ayay iigu qoran yihiin waa 4 qodob. 4tan qodob inaad samaysid isku day. Haddii aad dhalinyaro tahay iyo haddii qof kaleba aad tahay, waayo dhalinyaro ayaa halkan u badan. 35 ilaa 18 ilaa 35 ayay isugu jiraan dhalinyarada barteeda YouTube ku xiran. Marka waad ii mahad celi doontaa meel walba aad joogtid. Qodobadan 4ta ah si daily u samay. Si daily u samay. Weliba haddii aad samay kartid toddobaadkii 2 mar, toddobaadkii 3 mar, toddobaadkii 1 mar iyo maalin walba haddii aad samay kartid qodobadan samay. Hubaal waad ii mahad celi doontaa. Qodobkoodan kula wadaagay waxay tahay ama wuxuu yahay badanaa waxay tahay ayaan iska dhaa laakiin wuxuu yahay. Waxaan ka imaaday saacad ka hor ayaan ka imaaday. Haddaan fitnesskayga galo 5 kiiloomitir iyo 27 kiiloomitir ayaan soo socday oo ka dhigan 7,983 tallaabo ayaan qaaday. Marka qodobkoodan kula wadaagayo ayay qayb ka tahay ama uu qayb ka yahay. Waa socod dheer inaad qaadatid. Waa inaad socod aad samaysid. Haddii aad baratid ama aad ogaatid faa'iidada uu leeyahay in aad iska socotid adigoona telefoon isticmaalaynin, adigoona qof la sheekaysanaynin, keliya naftaada intaad baxdid dibadda ama magaalada gudaheeda ama xadiiqooyinka ama xeebaha inaad ku soo socotid. Haddii aad baratid hubaal waad ii mahadnaqi doontaa. Waan hubaa in caafimaadkaaga physically uu wax badan ka bedeli doono. Physically markaan ku leeyahay hadduu cayilku saaran yahay, cayilkaa in uu kaa degi doono, in dhiiggaaga uu shaqay doono, in jirkaaga uu noqon doono mid markaasi active ah, inuu noqon doono
ayaad maaragtay ka faa'iidi doontaa ama aan ku ballan qaadi doonaa. Haddii markaad tahay qof dhalinyaro ah ama qofku doonaba ahaadee, maalin walba isku day in aad ugu yaraan 5 kiiloomitir aad socotid. 5 kiiloomitir oo keliya inaad maalintii socod ku qaadatid isku day, oo aad maaragtay ku raaxaystid adoona moobeel dhegaysanaynin, adoona dad la sheekaysanaynin, keliya naftaada la qaado socodkaa dheer, jirkaaga caafimaadkiisa ayaa ku jira. Marka qodobkada kula wadaagi waxay tahay oo anigana aan 5 sano ugu dambeysay aan si daily u samayn jiray, weliba toddobaadkii 2 mar ayaan sameeyaa. 5 kiiloomitir aad bay u yar tahay. 12 kiiloomitir ayaan habeenkii marmar socdaa. Marka soco, waqti badanna geli. Waa hubaa qodobkan inaad iiga mahadceli doonto haddii aad baratid. Qodobka labaad aan kula wadaagayo waxay tahay waa isla maanta ayaan xadiiqada ku sameeyey. Waa muuqaal xataa waan ka soo duubay oo muuqaalo shortiya ayaan ka diyaariyaa. Waxaad samaysaa buug qaado, aqri, wax aqri. Buug yar boorsada ku rido ama buugaagga jeebka la geli karo iibso, jeebka gasho. Markaad xadiiqad tagtid ee aad socodka ka yara daashid, intaasoo bug ka aqri. Intaasoo bug ka aqri. Maadaama socodka uu physical uu ka caawinayo oo jirkaaga dhaqaaqiisa, dhiigaaga dhaqaaqiisa iyo maaragtay neerfahaaga ama maskaxdaada ay maaragtay shaqaynayso, wax aqris ku darso oo wax aqri. Wax aqri markaad socod ka nasanaysid, meel yar inta fadhiistid, buugaad haystid, dhowr bug ka aqri. Mentally ayay ku anfacaysaa. Mentally waxaad noqonaysaa qof strong ah, qof diyaarsan ayaad noqonaysaa, qof hal abuur leh, qof degan, qof fikirkiisa cabiri kara, qof wax qori yaqaana, qof maaragtay cabir yaqaana fikirkiisa ayaad noqonaysaa. Marka waxaad ku dadaashaa marka in aad wax aqrisid. Maalin walba haddii aad awoodi kartid 10 bug oo keliya aqri. Tan waad iiga mahadceli doontaa. Haddii aad hadal badan tahay, haddii aadan fahamsanayn sida dadka loola macaamilo, haddii aadan fahamsanayn sida dadka loo fahmo, dadka ruuxa aad la macaamilaysid wuxuu yahay, iyo haddii aad rabtid inaad ogaatid qisaskii, taariikhihii iyo sheekooyinkii kaa horreeyey, wax aqri. Wax aqri. Waad ii mahadceli doontaa. Qodobka kale aan kula wadaagayo waa qodob aad muhiim u ah. 4 maalin ayaan sameeyaa. Anigaan kula hadlayo 4 maalin ayaan sameeyaa. Habeenkii ayaan weliba sameeyaa. Waa in aad jimicsi samaysid. Qodobka saddexaad, qodobka saddexaad, jimicsi joogto ah la imow. Nin dhalinyaro haddii aad tahay, fadlan jirkaaga adoo caafimaadkiisa u danaynaya, fadlan jimicso. Jimicsi samey. Orod, kubad ciyaar, jiimka tag, dabaalo, buuraha kor, meel uun adigu naftaada ku mashquuli, jimicsi samey. Noocow doona ahaada jimicsi. Naftaada ku tababar. Inaad wiigi 4 maalin jiimka tagtid, inaad wiigi 3 maalin kubadda ciyaartid, inaad wiigi 2 maalin soo socotid. Yacni samey. Hubaal physically and mentally caafimaadkaaga wuu u fiican yahay inaad si daily aad u jimicsatid. Aniga 4 maalin ayaan tagaa. Habeenkii ayaan jiimka tagaa. Gaardiyooga ayaan 45 daqiiqo sameeyaa. Waayo anigu ma jecli dadka biraha qaad, dadka murqaha weyn samaysta ma ihi. Sababtoo ah side effectiga mustaqbalka dambe aan kala kulmayo ayaan ogahay. Marka iskuma dhibo inaan murqayga cadaadis ku soo saaro, iskuma dhibo. Laakiin jirkayga inuu jir caafimaad qaba ahaado ayaan ku dadaalaa. Waxa keliya aan sameeyaa waa gaardiyooga ayaan aad u sameeyaa iyo caloosha. Caloosha iyo gaardiyooga ayaan aad u sameeyaa. Waan ordaa gaardiyooga haddii aadan si kale kuugu sheego waa orodka. Mashiinka orodka 45 daqiiqo, 30 daqiiqo ayaan sameeyaa. Kadib ayaan sameeyaa abdominalka ama abdominalka caloosha. Waan saacado ama nus saac ku qaataa. Jiimkana saacadii barka badan ma geliyo waqti, uma bahayo waqtigaasi. Si aan jiimku nacin, saacad way ugu filan tahay. Saacadii bar way ugu filan tahay. Marka qodobka saddexaad kuu sheegay waxay tahay haddii aad dhalinyaro tahay waad ii mahadceli doontaa. Fadlan fadhiga ka kac, sariirta ka kac, jimicsi samey, kubad ciyaar, dabaalo, buuraha kor,
maxaa la yidhahdaa jimka tag, samey, isku day. Qodobka ugu dambeeya aan kula wadaagayo wuxuu yahay qodobkan waa qodob aad muhiim u ah. Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso, meelna ku qoro. Sariirtaada dhinaceeda ku qoro, miiskaad wax ku akhristid ku qoro, meeshaad doontid ku qoro. Maskaxdaba ku seef garayso. Biyo badan cab. Qodobka afaraad. Biyo badan cab. Faa'iidada biyo badanka inaad cabtid uu leeyahay wax badan haddii aad ka fahantid maalin walba inaad biyo cabtid faa'iidada haddii aad fahantid naftaada way xasilaysaa, naftaada way degaysaa, jirkaaga wuu isbedelayaa. Sababtoo ah ramadaantii ayadoo afka xiran yahay ayaan subaxii jimka aadi jiray. Sababtoo ah ramadaankii maadaama markaan afuro aan jim aadi karin ayaan waxaan ku dadaalay marka inaan ka faa'iidaysto subaxii. oo ramadaankan ma ahayn ramadaan aan shaqaynayo ama ramadaan aan wax baranayo. Marka subaxii markii la gaaro 11 ama 5 saac sidaad u fahmi kartid ayaa waxaa aadi jiray jimka. Kaardiyooga si daily ayaan u sameyn jiray. Si daily ayaan u sameyn jiray 45 daqiiqo 30 daqiiqo ayaan sameyn jiray. Ma aaminaysaa 30ka maalin ee ramadaanka marka laga reebo weekendiyada marka laga reebo sabtida iyo axadda marka laga reebo ama khamiista jimcaha sidaad u fahmi kartid. Khamiista jimcaha anaga wadamadan joogno waa maalmo shaqo. Weekendiga marka laga reebo waan sameyn jiray. Waxaan ogaaday jirkeyga weliba wejigeyga ayaan waxaan ka dareemayay in maqaarkiisa uu isbedelayo, in qolfoof uu yeelanayo. Sababta uu yeelanayo maahan inaanan ku dadaalin, inaanan ka taxadirin, inaanan kareemaha isticmaalin, inaanan yacni ka warqabin wejigeyga maahan. Sababtu waxay ahayd biyo la'aan jirkeyga ku dhacday. Maadaama aan soomanahay, af xiranahay, aan biyo cabaynin, aan jimka waqti u qaadanayo ayaa marka waxay ii keentay in maqaarka jirkeyga aan ka dareemo xuub inaan ka dareemo oo ay xuubtaasi soo godo kadibna aan ogaaday jirkeyga biyo la'aanta hayso. Marka faa'iidada iyo ahmiyadda ay leedahay in qofka jirkiisa biyo helo oo waxaan la soo koobi karin. Jirkaagan wuu ku mahadcelinayaa caafimaadkaaga, wadnaha, dhiiggaaga dhaqaaqiisa, yacni ma la soo koobi karo faa'iidada uu leeyahay. Marka waxaad ku dadaashaa in aad si daily u cabtid 2 litir ka badan haddaad awoodi kartid iska cab. Lacag ma joogaan guriga tubada ka cab hadday nadiif yihiin, haddaad doonto soo iibso litir iyo bar, 2 litir, 3 litir biyaha cab. Marka 4 qodob ayaan jeclaystay bal inaan muuqaalkan kula wadaago. Waa qodob koowaad, soco daily u sameey, socodka daily u sameey. 5 kiiloomitir, 10 kiiloomitir, 15 kiiloomitir soo soco. Hadduu hilib ku saaran yahay, haddaad jilba xanuun aad dareemaysid, haddaad stress aad dareemaysid, haddaad yacni adi dhan si aad u deeqaysan tahay, ka bax guriga. Ka bax guriga, environment-iga bedelo, soo soco. Qodobka kale, wax akhri. Wax akhri si jirkaaga, maskaxdaada ay caafimaad u helaan. Wax akhri. Maskaxda qofka markuu wax akhriyo wuu ka duwan yahay qofkaan waxba akhrin. Wuu ka aragti duwan yahay, wuu ka fikir cabir duwan yahay, wuu ma aragtay yacni lama soo koobi karo qofka waxba akhrin iyo qofka wax akhriya farqi ugu dhexeeya. So marka waa inaad samaysaa wax akhriska. Qodobka saddexaad oo ah jimicsi joogtaa sameey. Jimka tag, gabar ahaw, wiil ahaw. Qofkaad ahaato adiga ku taalla. Haddaad daawanayso jimka tag, soo jimicso jirkaaga, dhididka, wasaqda ka soo saar, xiriirta baruurta ku saar, iska soo jar. Jir qurux badan oo maaragtay shape qurux badan leh oo dumarka soo jiidanaya maaragtay samayso. Anaa hadda kuu sheegaysaa. Qof xaqiiqda kuu sheega ma jiro Soomaali, anaa kuu sheegay. Soo marka fadhiga ka kac. Qodobka ugu dambeeya ah qodobka afraad waa qodobka caafimaadka. Waa qodobka inaad biyo badan cabtid. Waa 4 qodob oo physically, mentally, emotionally qofka caafimaadkiisa qayb ka qaata. Maybe aniga da'deeda inaad iga dareemin laga yaabaa. Haddaa kuu sheego amaad yaabtaa. May kuma sheegay sir waaye laakiin maalin kuu sheegi doonaa. Waa iska kaftan intaasi biyo badan cab, jirkaaga jimicsi, wax akhri, socod dheer qaado. Maanta kaliya ayaan 4taas qodob aan sameeyay. Maanta kaliya ayaan sameeyay. Soo marka haddii aad dhalinyaro tahay marka dan jimka laga reebo inta kale maanta ayaan sameeyay. Biyaha aad baan u cabaa, socod dheer haddaan ka imaaday waxaana si daily ayaan u akhriyaa. Soo marka adiga maxaa ku diidayo qof dhalinyaro haddii aad tahay. Iska ilow waxyaabaha ila fadhiga, iska ilow dadkan aad inta la baxayd waqtigaada aad ku dhuminaysid, iska ilow.
be yourself brother, anaa runta kuu sheegay. Dadku ma jecla dadka dantooda raacda, ma jecla dadka fahansan ama yaqaana dantooda ma jecla. Waxay jecel yihiin dadka ay waqtigooda, tamartooda, dhaqaalahooda, xoogooda ay ka faa'iideysan karaan. Marka maxaa kuu diidaya marka inaad fahantid dantaada? Waxaan dhan dantaada ayaa ku jira. Marka ka faa'iideysa haddii aad dhalinyaro tahay. 40 qodob si daily ah u sameey. Hubaal 40 sano, 50 sano, 60 sano aad soo socota hadduu Ilaahay caafimaad kugu gaarsiiyo waad ii mahadceli doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka muuqaalka halkaas ayaan usoo gabagabaynayaa. Bannaanka ayaan ka imaaday. Waxa waaye yacni emotionally, physically, mentally aad ayaan u diyaarsanay. Inaan wax badan hadlo ayaan rabaa, laakiin muuqaalka ayaa naga dheeraanaya. Halkaa ayaa kusoo gabagabaynayaa. Ballanteena waxay ahayd inaad like saartid. Videoga like saar, la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay waa inoo farxad inaad nagu soo biirtid. Maxaad u diiday inaad nagu soo biirtid? Maxaad u diidaysaa? Nagu soo biir. Na taageer, na caawi, midna yaa la iloobin. Ballantu waxay ahayd lacagta ugu horeysa YouTube-kan ka samayno waan sadaqay doonaa. Ilaa hadda maskaxdeeda kama bixin. Muuqaal horaan kaga hadlay waana ku celinayaa. Ka qayb qaada marka in lacagtaasi aan sadaqayno. YouTube-kana uu noqdo YouTube aad adigu leedahay, anigu leeyahay. Marmar hadday kaa jaban tahay waan ku caawinayaa. Waa kaftan. Waa mahadsantahay walaal. Khayr caafimaad ku rajaynaa. Dadaal waa inuu muuqaalka xiga. Asalaamu calaykum.